xogayihii joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta xilkii xogayinimo wareejiyey kadib markii golaha wasiiradu ay baabi'iyeen booska xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana booska laga dhigay nidaamka agaasimeyaasha guud xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane cabdilaahi maxamuud xasan asari oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa waxa uu mahadceliyey shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda isagoo sheegay in kaalin weyn ay kaga jiraan howlaha ay hayaan bulshada sidoo kale xogaya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkan wareejiyo isagoo tilmaamay muddadii labada sano ahayd uu xilka u hayay wax badan uu kasoo qabtay welina ay jiraan shaqooyin dhiman muddadii aan joogo waxaan aad ugu faraxsanahay aadna ugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda mudane cabdimaxamed sabriye wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiiradii ka horreeyay oon la soo shaqeeyaba iyo shaqaalihii kala duwnaay muddadii aan joogo aanu soo wada shaqaynay runtii markii macnaha maxaan ku idhaahdaa la fiiriyo shaqada ballaaran oo qaranka soomaaliyeed macnaha maxaan ku idhaahdaa uu hiigsanaayo kuwooda ugu waaweyn oo la gaaray muddadii aan joogay waxaa ka mid a dib u eegista ansixinta sharciga dowladaha hoose oo maaragtay maxaan ku dhaha golaha wasiirada la marsiiyey muddadii aan joogay waxaa ka mid a siyaasadda qaran ee kobcinta aqoonta macnaha maxaan ku dhahaa dowladaha hoose sharciga doorashooyinka ayaa ka mid ah oo hadda baarlamaanka yaallo waxaa ka mid a hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo isaguna maaragtay maxaan ku dhahdaa golaha wasiirada maray waxaa ka mid a siyaasadda qaran ee barakacayaasha qaxootiga oo isaguna sidoo kale maray iyo siyaasadda aqoonsiga dowladaha hoose waa milestoonada macnaha maxaan ku idhaahdaa muddadii aan joogay wasaaraddu ay gaartay runtii waxaan u mahad celinayaa khubarada wasaaradda iyo agaasimayaasha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo intii gacan nagu siisay oo ay ka mid ahaayeen xafiisyada kala duwan oo ka mid ahay xafiiska wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha intii maaragtay sharciyadan la diyaarinaya iyo siyaasadahan oo runtii dalka u ah wax weyn waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha allahu tacaala kuwa dhimanna sidoo kale in ay ku guulaysan doonto macnaha wasaaradda oo u dhiman insha allaahu waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad macnaha ugu mahad celinayaa dhammaan qaranka soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre muddadii aan joogay oo ii ogolaadeen inaan macnaha maxaan ku idhaahdaa shaqadaani macnaha maxaan ku idhahdaa wasaaradda aan ka qabto aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa wasiirka si gaar waxaan ku mahadcelinaa wasiir macnaha cabdimaxamed sabriye oo wasiirka wasaaradda ah oo isagana runtii gacan weyn igu siiyey muddadii macnaha aan shaqaynayo iyo wasiirada wasiir isaaq oo wasiir ku-xigeenka ah iyo wasiir cabdullaahi weliye oo isagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo dhammaan iyaga oo la-aantooda aanan macnaha hiigsiga macnaha aan gaarin muddadii aan joogo aanan la gaari lahayn marka aad iyo aad aan umahadsantihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadu nidaamku waa maaragtay waa qor isku dhiib aniga marka ugu horreysay maaragtay maahan waa laygaga horreeyay meesha haddana insha allah waa laygaga dambeynayaa insha allah kuwa iiga dambeyna waa looga sii dambeynayaa marka ma ahan alxamdulilah ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala iyadoo maantay maaragtay maxaan ku idhaahdaa xilka lagula kala wareegaayo macnaha warqad la soo qoray oo madaxdadu ay kuu soo qortay qofna uu ku qaadanayo waa ilaahay mahadis alxamdulillah meeshaan ka nimid markaan u fiirino ilaahay waxaan ka baryay inuu noo sii ziyaadiyo runtii maaragtay maxaan ku idhahdaa aad iyo aad ayaanu maaragtay maxaan ku idhahdaa ugu faraxsanahay maanta inaan macnaha heerkan macnaha aan soo gaaro runtii aad ii farxad gelinaysaa marka aad iyo aad umahadsantihiin waxaan si gaar ugu mahad celinaa telefishinka qaranka soomaaliyeed oo maalin walba isaguna u taagan ka shaqaynta iyo tabinta macnaha shaqada qaran ee dowladda soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ee waddo meel walba ay ka jirto hadday ahaan lahayd gobol hadday ahaan lahayd degmo hadday ahaan lahayd maaragtay maxaan ku idhaahdaa dalka oo dhan meel walba marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya insha allah telefishinka isaga laftirkiisa halgan dheer cabdullaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho